naafnimadayda aan xasuustaa inay caqabad ku tahay haddii tahay horumarkaan samayn lahaay oo badnaa oo ku saabsanaa dhaqaalaha oo ku saabsanaa waxbarashada oo ku saabsanaa ka qaybgalka siyaasadda oo ku saabsanaa mataqaanaysay waxyaalahaas oo dhan runtii waxaa caqabad ku noqotay dalka oo waxa ka jira oo shuruuc ah ama institutionada ka jira oo noocyo badan taabanaya ayaa dhinac walba u saameynaya. arrimaha naafada siday u heli lahaayeen xaquuqdooda muwaadinnimo iyo bulshadu intay u baahan tahay u baahan yihiin. Waxaa ka dheer waxa la yidhaahdo waxaa jira isheegay waxa aan aniga adiguba hadda wadaagno waa inaan bini aadamnahay, inaan soomaali nahay, inaan sidaan nahay, laakiin waxaan ku kala duwanaa baahida, baahidaas oo ah adeegyo gaaray dadkan u baahan yihiin, adeegyada ay uga duwan yihiin bulshada kaleeto oo gaarka ah. waa inaad guryaha ka soo baxdiin, waa inaad u doodiin, una istaagtiin xaquuqdiinna, maadaama aad tihiin muwaadiniin soomaaliyeed. Waa inaad wax baratiin, waa inaad soo shaqo doonatiin, waa inaad dowladda iyo maaragtay isheegay Soomaaliya waxa ka jira oo shaqo ah, haddii taa mid gaar loo leeyahay iyo mid caamaba, waa inaad maaragtay ka qayb qaadatiin, waa inaad ka qayb qaadatiin isbeddelka doorasho dalka dhacaya.